gudoomiyaha gobolka Soomaadani Cabdi Khayre Dirre ayaa saaka kala wareegay raashin loogu talagalay dawladda Imaaraadku ay ugu tala gashay dadka xooluhu ay ka dhamaadeen ee gobolka Sool. Raashinka soo lagu wareegay deegaanka Gumeysa gobolka Sool ayaa waxaa masuuliyiinta ka hadlay sheegeen raashinkan loogu talagalay dadka xooluhu ay ka dhamaadeen ee ku teesan guud ahaan gobolka Sool. Waan gudoomineyna gudoomiyaha gobolka Sool oo lagu daminayo taliyaha qaybeedka iyo istaashar maarke oo ka socda hay'adda afoyinka dadka wadanada inaan u gudbino raashinka ka socota hilaal axmar askariya ee dowladda Imaaraadka Carabiga Mutaxada wana gudbino si dadka Soomaalida waxa ku dhacay Soomaaliland waxa ku dhacday abaaraha inuu dadkii u qaybiyaan oo si wanaagsan insha Allah khayr ilaah ka dhigo oo iyagana ku kaaran. Hay'adda ka hortagga hay'adda maaraynta arfooyinka iyo diyaar garowga iyo kaydka raashinka qaranka waxaan halkan ku cadeynaynaa inaan kala wareegnay hay'adda bisha cas ee Imaaraadka raashin dhan kulli 200 qoys oo noocyo kala duwan iyo ajnabi badan isugu jira annaga iyo maamulkii gobolka oo gudoomiyaha gobolka joogo iyo taliyaha dowladda booliisku waxaanu cadeynaynaa in raashinka aanu gaarsiin doono dadkii loogu talagalay. Waxa isaguna ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool. Marka hore waxaan leenahay cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo ciddii bixisay iyo ciddii wax ku darsatada ilaahay subxaanahu watacaala badil khayr qaba ilaahay ugu bedel. Dadka masaakiinta ee loogu deeqay raashinka waxaan leenahay iyagana ilaahay ha u barakeeyo. Mas-uuliyadaha qaadaya ee gaarsiinta iyo qaybintoodana waxaanu leenahay cadaalad iyo dan ma wada gaadhee dadka inta ugu liitay inuu gaadho ayaanu idinkula dardaarmaynaa. ilaahay sidee qulyahan sideena waxaanu leenahay ilaahay subxaanahu watacaala calaa xasanaadka aydu ku daro. aad iyo aadna waan ugu mahadcelinaynaa ciddii bixisay, ciddii kaalmaysay, ciddii ka soo shaqaysay, ciddii keentay sida intaba ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu xasanaad u weydiinaynaa. waagannahay magaalada Gumeys culifkeeda xagga xiga haddii ilaahay ku roon yahay oog waxaa nala sugan maayirkii degmada Fuduufuliye iyo walaalkii xasan oo ka socda hay-adda islaamiga ah ee hilaal axmar imaaraati alkhayriya imaaraatiya ee dowladda Imaaraadka Carabta. sida dhabarkeega ka muuqata waxaa taagan laba gaadhi oo sida raashinka noocyadiisa kala duwan oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah. waxay igula soo goobtan taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Cabdirasaaq iyo sharma arke oo ka socdaysna hay-adda maaraynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. waxaanu halkaa kagala wareegnay aanu ilaahay hortiisa ka maqaati kacna mudan aan maqaati ka noqonaysaa raashin kulli 200 qoys ah. waxaan aanu ilaahay hortii ka sheegnay inaanu gaarsiin doono ciddii loogu talagalay. raashinkaasi wuu cayiman yahay oo warqadahana loo dhiibay ay ku qoran tahay goobihii loogu talagalay. raashin annagu aanu qorsheynayno ama goobo gaar u qorsheynayno maaha. waxaanu mahad celinaynaa hay-adda hilaal axmar imaaraatiya iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer Imaaraad ee ugu horreeya reer Sheekh Saciid. waxaan leenahay miisaanka aakhira Allah ugu daro ilaahayna ajri xasanaad ka siiyo kasoo shaqaysay waxaanse ka mid yahay. waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa agaasimaha hay-adda maaraynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faisal Sheikh oo runtii isaguna aad iyo aad iyo aad ugu shaqeeyey. waxaan kaloo mahad celinayaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland oo isna qayb ka ahaa hawshan iyada ah. waxaanu leenahay raashigaas aad noogu dhiibteen dadkii loogu talagalay gaarsiin doono intay taalkayga iyo awooddayda ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay kuwii ku coobay inaanu naga yeelin. idinkana waxaan leenahay miisaanka aakhira Allah idinku daro. mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay walaalahayga islaamka ah ee ugu horreysa hilaal axmar imaaraatiya farikaba qodna faan ulaaliyin dadkina waa baahan yihiin inta yar waxba ama taqaana ka gaarsiimayso war soo eega oo waxa weeye dalkani wuxuu soo maray aafo qaran oo ah abaartii
أدرنا قولنا ذا قارب عبارة كتيرة أنت هكوي لاونا ساحب كيان فقط فلية وحلاك إلى حلاك وحدود يبشر سنة عشكا يشو قارسيسي آذي آد بكاقين وبرق العمر أحمد ربا أنت غرق جمهورية السومالي لان لاسعانوت